asalamulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena xidigaha tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a faysal cali waraabe oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha somalilan kuna tilmaamay inuu yahay cadowga ugu weyn ee somalilan dowlada soomaaliya oo fashilisay weerar culus oo uu soo qaaday xildhibaan kulenrejiis oo ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo saciiddan xilligan ma fashilin karaa qorshaha dowladeed ee uu diyaariyey xasan sheekh maxamuud xamsese ma ka adkaan karaa falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa xaaladaasi iyo weerar dheeraada oo ku saabsan ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalada kiyev iyo faahfaahino laga helayo muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markasta iomeel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay tobanka bisha may sannadka labada kun iyo sadde iy labaatank waxaan ugudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena dood xoogan ayaa weli ka taagan hanaanka doorasho ee somalilan iyo colaada kusii baahaysa deegaano ka tirsan maamulkaasi iyadoo xaalada s c loo maaro la-a waxaa kusoo biirtay saaxada rabshadaha dadka reer borama oo laba maalmood sameeyey wax aada loola yaabay islamarkaana ay ku diideen jiritaanka somalilan dadkan intooda badan waxay ku doodayaan dil halkaasi ka dhacay in cadaalad loo fali waayo inkastoo somalilan dadkooda ay ku doodayaan in dadkaasi cadaalad ay heli doonaan oo fursad la siiyo maxkamadeynta socota e s c ayaa weli xaaladeedu ay qasan tahay oo madaxweyne muuse bixi uu ku adkeysanaya in ciidamadiisa uusan kala bixaynin halka dadka deegaankuna ay sheegeen haddii ciidamadiisa uu la bixi waayo in dagaalka uu sii socon doono waxaa usii dheer cilada xagga doorashada ka jirta oo dhowr jeer dib u dhacday iyo ilaayo iminka ooan la haynin hubanti ku saabsan doorashada iyo xilliga ay dhacayso iyadoo madaxweyne muuse biixi cabdi lagu eedeynayo guud ahaanba arimahaasi laascaanood dagaalo joogta ah ayaa ka dhaca iyo duqaymo khasaare ayaana halkaasi ka dhasha naf iyo maalba leh dhinacyadana hasoo kala gaaraan ama dadka rayidkaah hasoo kala gaaraan faysal cali waraabi waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ah ee sida weyn uga hadla xaalada -ha rasmiga ah ee somalilan ka jirta isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in macquul aysan ahayn waxa somalilan ka socda wuxuuna ku sifeeyey in uu cadowga ugu weyn ee somalilan xilligan yahay muuse biixi cabdi oo diidan in qalalaasaha somalilan xal loo helo doorashana la qabto si dalkaas loo badbaadiyo sida uu hadalaka u dhigay faysal cali waraabe ayaa sheegay in somalilan marbo marka ka dambeysa ay sii gubanayso islamarkaana sababta ay u gubanayso ay tahay in muuse biixi uu diidan yahay isbedel iyo maada si loo kala adkaado loona kala baxo muuse biixi ayaa lagu eedeynaya inuu doonayo in xisbiyada uu kala dilo xisbiyo cusubna uu keeno markaas kadib doorashada uu qabto taasi oo ah wax aan macquul ahayn haddaba dhinaca kale marka la eego dadka qaar ayaa ku eedeynaya madaxweyne muuse biixi in isaga xaaladda uuga sii darayo maadaama muuse biixi cabdi uu yahay shaqsi mar walba ku adkaysanaya wixii markaas go-aan ahaan uu u gaaro oo aan doonayn inuu bedelo dhinaca kale wasiirka warfaafinta puntland ayaa weerar ku qaaday madaxweyne muuse biixi oo dhowaan sheegay in puntland ciidamadeeda ay ka dagaalamayaan magaalada laascanood waxaana wasiirkan uu sheegay in been abuur ay tahay arrintaasi ciidamadoodana wax shaqa a aysan ku lahayn arrimaha laascaanood sidaa daraaddeedna dadka la dagaalamaya muuse biixi cabdi ay yihiin dadkii deegaanka ee uu dhibaateeyey sida uu hadalka uu dhigay wasiirka warfaafinta puntland ayaa sheegay in mar walba oo xanuun uu gaaro madaxweyne muuse biixi cabdi uu yiraahdo puntland ayaa isoo weerartay laakiin taasi aysan sax ahayn isaga oo ku hanjabay in haddii puntland laga codsado dagaalka inay soo gasho si la mid ah madaxweynaha puntland sida uu ballan qaaday in iyagu ay dagaalkaasi geli doonaan saciid cabdulaahi dani ma u awood sheegan karaa xilligan nidaamka dowladnimo ee uu soo diyaariyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarahana uu ka yahay xamse cabdi bare waxaa aada banaanka ugu soo baxay khilaafaadka udhexeeya xamse iyo weliba xasan oo isku dhinac ah iyo weliba saciid cabdulaahi dani dhowr jeer ayay weerareen maalmihiaynu kasoo gudubnay madaxda qaranka saciid cabdulaahi dani oo ay ku dhaliileen inuu yahay nin ku fashilmay aas-aaska wax walba oo macquul ka dhigayay in xiriir ay yeeshaan dowladda soomaaliya iyo puntland waxaana ra-iisul wasaaraha uo ugu dambeeyey habeen ka hor uu sheegay in saciid dani uu isku dhex qalday arrimaha gaarkaa ee siyaasada iyo arrimaha horumarka isagoo sheegay in wasiirada labada dhinac ee federaal iyo waliba maamul goboleed uu diiday inay isku gooshaan oo ay waxyaabaha dantooda ah qabtaan bulshadana uu adeegaan haddaba siciid dani ayaa loo arkaa inuu ku fashilmi karo xilligan dagaal uu la galo dowladda federaalka soomaaliya maadaama uu ku guulaystay dagaalkii uu la galay maxamed cabdulaahi farmaajo oo marka dhinac loo eego ahaa nin ay isku reer yihiin islamarkaana beesha daarood ay kasoo wada jeedaan dani fursad badan oo uu kula dagaalami karo xasan iyo xamse labaduba ma heli karo doorashooyin ayaa saaran aag waagii kala oradka ayuuna wajahayaa iyadoo muddo bilo ah oo aad u kooban ay uga harsan tahay xukunkiisa siciid dani ayaa ku tilmaamaya doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabanayo deegaanadiisa laakiin ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa tilmaamay in halis weyn iyo burbur ay keeni karto doorashada uu doonayo siciid dani maadaama xilligan aan loo diyaarsaneyn mucaaradka kenya ayaa sidoo kale iyaguna sheegay in doorashadaas ay tahay mid uu dani ugaga leeyahay muddo kororsi iyo waxyaabo kale oo lamid ah iyo in uu burburiyo nidaamka puntland taasi oo aan macquul ahayn siciid dani dagaalka maadaama uu ku khasaarayo dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasada darse waxay leeyihiin wax uga roon maaha ma laha in dantiisa gaarka uu sii qaato islamarkaana xasan iyo xamse uu la xirto inta uu la shaqaysan karan uu la shaqaysto siciid dani oo shalay u jawaabayay raisul wasaaraha soomaaliya ayaa tilmaamay inuu yahay xoghayo oo xilkiisa raiisul wasaaranimo lagu shaqaysanayo isla markaana uu yahay shaqsi xiligan aan mateli karin raisul wasaarenimada soomaaliya isagoo sheegay in ergey iyo wax lamida la sameeyey islamarkaana uusan garanayn sababta xiligaas loo sameeyey waxyaabahaasi saciiddani oo irdaha ay ka xiratay vilad somaalia kana mid ahaa dadkii taageeray xasan sheekh maxamuud ayaa iminka ka shalaynaya dagaalkii uu la galay maxamed cabdulaahi farmaajo oo isaga uu sheegay inilaa inlaga bixiyo ay qasab tahay xilligaasi oo farmaajo uu u arkaeyey nin kaligii taliya ah ciidamo badanna u diyaarsanaya inuu burburiyo dalka soomaaliya siciidhani maadaama uu wajahayo cuqubadii maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu u muuqdaa inuusan ka baaqsan karin in farmaajo uu raaligeliyo si macquul ay u noqoto in mar kale uu sii ambaqaado howlihiisa muhiimka ah كلنا جيز واهل اللي بان بار صاحبنا الله محمد عبد الله فرماجو ايا وير علوسكو دولة ده وحانا كجوابي وزير كجاشان ديقا هل بان كلنا عبد الله جيز او لو يقانو كلنا جيز او ده آد محمد عبد الله فرماجو مدحبيني هور ايه الصوماليا ايا اي دولة الصوماليا ايا اي, اي, اي دقال كي قلت جري مليشيات كال كلنا جيز ايا دقال كيلو جري على شباب او فرصة دقارة oo looga adkaan karay kooxda waxaana uu xusay in kacdoonkii macwiisleyda oo la dhiirageliyo ay ahayd fursada ugu weyn ee meesha taalay waxaa jiray kacdoonkii macwiisleyda iyo ciidan karti leh oo dhisan loogana adkaan karay al-shabaab dagaalku waxuu isu bedelay fashil iyo sida ku cad hadalka gudoomiye cali jayte qayladhaanta cali jayte waxay tilmaamu tahay baaxada guuldarada taagan dowlada waxa ay meel cidlo ah ku beeldaraysay taageerada bulshada iyo halgankii macwisley ee dadka badani ku shahiideen ayuu yiri hadalkan kasoo yeeray xildhibaan kulane waxaa si adag uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga cabduqaadir maxamed nur wuxuuna sheegay in la yaab ay tahay in dadkii muddo shan sano ah khawaariijta da al-shabaab dadka gumaadaya daawanayay in hadda fashil ay ka hadlaan wasiirka ayaa sheegay in shantii sano ee lasoo dhaafay uuna xukunkii dowladii farmaajo qaybta ka ahaa xildhibaan kulonajiis hal maalinna gurmadka al-shabaab iyo gumaadkooda in laga hortago uusan isku dayin waxaa wax lagu qoslaa in raggii shan sano khawaariij ku daawanayay shacabkeena in ay gumaadaan iyagoo xukunka jooga inay maanta ka hadlaan waxa ay ugu yeereen fashil macwiisle iyo ciidanka xoogga dalka waxa ay ka qabteen khawaariij iy waxa ay ka qaban doonaanayuuyii hadalakan colol ayaa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in xildhibaan kolonajiis uu weli ku taageerayo maxamed cabdulaahi farmaajo inkastoo dowladda farmaajo lagu eedeeyey wax dagaal ah in kooxdan aysan la galin ooba ay sii barbaarisay guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo